waxa munaasabad kooban oo ka qabsoontay dugsiga General Gordon ee magaalada Muqdisho howlgalka midowga Yurub ay agab ciidan ugu wareejiyeen wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Agabkani ciidan ayaa waxa uu isugu jiray agab isgaarsiin iyo agabyo kale oo muhiim u ah xilliyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaadayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaana ururka 14ka Oktoobar qaybteeda 12ka Abriil ayaa agabkani si gaar ah loogu wareejiyay iyagoona lagula dardaarmay in ay ku howlgalaan sida ugu wanaagsan ay u ilaaliyaan. munaasabadani ka dhacaysa agab wareejinta ciidanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasaaradda gaashaandhigga agaasimaheeda guuda taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiil ka socota 14ka Oktoobar qaybteeda 12ka Abriil iyo waliba saraakiil kale oo ka socota midowga Yurub oo agabkani ku wareejiya wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. goobta ay ka dhacday agab wareejinta ayaa waxaa si wada jira uga hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Xasan Saciid Samatara iyo waliba taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed General Biixi iyagoona si wada jira ugu mahad celiyay howlgalka midowga Yurub. agabkani ciidan ay soo gaarsiiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna kula dardaarmay in agabkani ay ilaaliyaan kuna howlgalaan sidii loogu talagalay. waa u mahad celinaynaa midowga Yurub runtii deeqda ayna siiyeen iyo alaabta ayna siiyeen muddo dheer sugaynay. waxaan rajaynaynaa inta ka dhimana inay isa soo raacin doonaan insha allah haddii ilaahay yiraahdo. qalabkan muhiimadda uu noo leeyahay waxa weeye marka ciidanku la wareego runtii waa muhiimad aan halkaa lagu soo koobi karin. ciidanka waxa uu suurogalahaya in uu si buuxda u howlgalo, in uu goobaha dagaalka ka howlgalo. dhammaan waa qalab u sahlahaya howlgalkiisa inuu ku guulaysto haddii ilaahay yiraahdo. waxaa laydinka rabaa marka inaad u diyaar garowdaa inaad hawl gashaan. qalabka waxaa loo bixiyey in lagu hawlgalo dalka lagu difaaco, inaad u diyaar garowdaan sida ugu dhaqsiyaha badan haddii ilaahay yiraahdo inaad waajibkiina u gudataan insha allah, qalabkaasna la xafido la daryeelo. midowga Yurub aad baad u mahadsantihiin. arrimada midooba iyagana kaalintii fulintay ka lahaayeen iyo korjoogteynta ka lahaayeen iyagana waa ku mahadsan yihiin. marka maanta bog baa xirnay, waxaan rajaynaynaa inuu mid kale ka kheyr badan inuu loo furmi doono ayaan rajaynaynaa. Maryan Cali Noor Maariza, CBA TV, Muqdisho.